Soomaaliland arrinkaas saameyn weyn as ku leeyahay sababtoo ah war ninka magashal markii as imaaday calankii buluuga ayuu hantaan ka hor maxaan ku dhahaa ay waqooyi laga keenay asmarnimaad keenay Soomaaliland wax la yiraahdo ma jiraan baad saacadaha wixii ka dambeeyay Soomaaliland wax la yiraahdo ma jiraan Soomaali baa jirta Soomaaliyeen waa soo laabteen waana ku mahadsan yihiin goboladii waqooyina waa Cabdiqaadir Fardiyaha hoggaaminayay asagana keenay saasiga Soomaali isku raacday midnimo qaran iyo marnabaad kadib markii socdaal magaalada Muqdisho shalay uu ku soo gaaray hoggaamiyaha SSC ee Qaatumo Cabdiqaadir Fardiye casuumaad uu ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi waxa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo sheegay in arrinkan ay u arkaan wax wanaagsan isla markaana ay sii kala fogaanayaan sidii hadalku u dhigeen shacabka qaarkood Soomaaliland iyo Qaatumo waxayna sheegeen in reer Qaatumo ay ahaayeen dadkii ugu horeeyay ee calan Soomaaliya keenay waxayna carabkood intaas ay ku sii adkeeyeen shacabka inta uu joogo hoggaamiyaha SSC Qaatumo Cabdiqaadir Fardiye magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan sidii dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ugu gaasan lahayd sidii loo caawin lahaa dadka reer Qaatumo oo ay ula mid noqon lahayd Qaatumo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliland waa maamul jira oo ka mid ah maamulayaasha Soomaaliya marka Soomaaliland ayadana ma samayn karto wax xoog wax ay ku maamuli karto ma jirto waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya dastuurka Soomaaliyana wuxuu qabaa in laba gobol ama gobol iyo barba ka mid ah Soomaaliya inay ismaamuli karaan waxna dooran karaan marka sidaas darteed Soomaaliland wax saameyn ay ku yeelan karto ma jirto Soomaaliland arrinkaas saameyn weyn as ku leeyahay sababtoo ah war ninka magashal as imaaday calankii buluuga ayuu hantaan ka hor maxaan ku dhahaa ay waqooyi laga keenay asmarnimaad keenay ilaa ay ku yimid maayo saameyn ay ku leedahay Soomaaliland qolay balaay ugu dhacday ninka shal imaaday boqolkii boqol saameyn ay ku leedahay horta calankii buluuga ayuu ina cijleen waa keenay calan buluuga waa keenay marlamaanta dowladdii dhexe ee maxaan ku dhahaa federaalkiina waa imaadeen shalay saameyn weyn maxay yacni ulahaan weynaysaa waa wacido weyn kuwaas ayagay waa wacido weyn kuwaas leo arrintaas waxa waaye horta ma horan ninku waxaa maqlayeen dowladda Soomaaliya inay maxaan ku dhahay nimankaas gacbidix ku haystay oo ACC ay qaatum ay gacbidix ku haystaan ogeen hadda hadii uu ay wacino soo dhaweyno maxaan ku dhahay ra'iisul wasaare wacil leeyahay idin talaabo kale qorxan waydana yacni soo dhaweyn nimankaas wax wanaagsan waaye ay dowladda wacdo nimankaas walaalayn waaye midnimay doonayaan midnimada ay wadaan in lala qabta waa soo dhaweynaa kala fogaash maxay u tiri Soomaaliland hadii Qaatumo ka baxday maxaa sheeray meesha Cabdi Masiir meesha maxaa la meesha kala fogaanta keenay lama gobol weyn ay nimanka aan haystaan Soomaaliland wax ay saameeyay maxaan ku dhahaa maanta ay arintan ayaga ay u soo kordhinay Soomaaliland in yani ku sii wiiqaan moogii xabu is soo kordhinaysa hadii Qaatumo ay xamar imaaday Soomaaliland yaa ba soo hargeysa kala Soomaaliland miya arrintaas waxa waaye arrin wanaagsan waaye waan soo dhaweynaa waan waxaan leeyahay nimankan madaxa oo inta joog xamar jooga oo dowladda maxaan ku dhahaa dhexe u taliya nimankan walaal inuu shalay idin maana calankii maxaan ku leeyahay buluuga ayaa hantaa ka hor meesha la keenay oo shalay marka marlamaad keenay soo dhaweeyay wax la qabta nimankaas gacan biraha lagu qabtaa leh nimankaas Soomaaliland oo meesha babeynta ku hayana waxaan leenahay rinimo meesha xabi ku maysiinay calankiina waa dhici umudiin dhexda ka raacan leenayo Cabdiqaadir Fardiye hoggaamiyaha madaxweynaha SSC waa madaxweyne qaran waa madaxweynihii mataqaanaa maaragtay Soomaali gobolada waqooyi keenay xamar keenay aad iyo aad buu mataqaanaa u mahadsan yahay midnimadii Soomaaliya iyo israacii gobolada waqooyi oo dib u soo celiyay aad iyo aad buu mahadsan yahay sidee ay u aragtaa isleedahay maadaama Qaatumo iyo Soomaaliland dagaal ka dhacay Soomaaliland wax la yiraahdo ma jiraan baad saacadaha wixii ka dambeeyay Soomaaliland wax la yiraahdo ma jiraan Soomaali baa jirta Soomaaliyeen waa soo laabteen waana ku mahadsan yihiin goboladii waqooyina waa Cabdiqaadir Fardiye hoggaaminayay asagana keenay saasiga Soomaali isku raacday midnimo qaran iyo marnabaad arrinkani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Qaatumo iyo Soomaaliland uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xoogan
ما دام رير اس اس سي يا سومالي لان وكجرو حصد علاضيد ما دام الدقال هالكاس وكدعي كاسو صوبي خسارون يسوق جرا لمشي الدواع عبد الرحمن وابير ورباين تدل جر هالكان كسو هالله يوا ودد مكة المكرمة مقدشو adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilliga aad u dooratay Soomaaliland arrinka saame weyn isku leeyahay sababto ah war kadib markii socdaal magaalada muqdisho shalay uu ku soo gaaray hoggaamiyaha SSC ee qaatuma abdu qadir firdhiye casuumaad uu ka helay dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arinkaasi waxa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada muqdisho oo sheegay in arinkan ay u arkaan wax wanaagsan isla markaana ay sii kala fogaanayaan sidii hadalku u dhigeen shacabka qaarkood Soomaaliland iyo qaatuma waxayna sheegeen in reer qaatuma ay ahaayeen dadkii ugu horeeyay ee calan Soomaaliya keenay waxayna carabkood intaas ay ku sii adkeeyeen shacabka inta uu joogo hoggaamiyaha SSC Qaatuma Cabduqaadir Fadhiye magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan sidii dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ugu gaasan lahayd sidii loo caawin lahaa dadka reer Qaatumo oo ay ula mid noqon lahayd Qaatumo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliland waa maamul jira oo kamid maamulayaasha Soomaaliya marka Soomaaliland ayadana ma sameyn karto wax xoog wax ay ku maamuli karto ma jirto waa gobol kamid gobolada Soomaaliya dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa in laba gobol ama gobol iyo barba kamid Soomaaliya inay ismaamuli karaan waxna dooran karaan marka sidaas darteed Soomaaliland wax saameyn ay ku yeelan karto Soomaaliland arrinka saameyn weyn isku leeyahay sababtoo ah war ninka magashaal markii asimaaday calankii buluug ayo hantaan ka hor maxaan ku dhahay waqooyi laga keenay asmarnamaad keenay ilaahay ku yidh maayo saameyn ay ku leedahay Soomaaliland foolay balaay ugu dhacday ninka shal imaaday boqolkii boqol saameyn ay ku leedahay horta calankii buluug ayo inay jireen waa keenay calan buluug ayo waa keenay marlamaada dowladdii dhexe ee maxaan ku dhahay federaalkiina waa imaadeen shalay saameyn weyn maxay yacni u lahaan weynaysaa waa wacyi weyn kuwaas ayagay waa wacyi weyn kuwaas leo arintaas waxa waaye horta ma horan ku xamaqlayeen dowladda Soomaaliya inay maxaan ku dhahay nimankaas gacab bidix ku haystay oo ACC ay qaatum ay gacab bidix ku haystaan ogeyn hadda hadii uu ka wacyinay soo dhaweynay maxaan ku dhahay ra'iisul wasaare wacyi leh idin talaabo kale qoraxan waayada ee yaa la soo dhaweeyay nimankaas wax wanaagsan waaye ay dawladdu wacdo nimankaas walaalayaan waaye midnimay doonayaan midnimada ay wadaana in lala qabta waa soo dhaweeyna kala fogaash maxay u tiri Soomaaliland hadii qaatuma ka baxday maxaa sheer meesha cabdi masir meesha maxaa alla meesha kalifoonta keenay lama gobol oo weyn ay nimanka aan haystaan Soomaaliland wax ay saameey ku maxaan ku dhaa maanta ay arintan ayaga ay u soo kordhinay Soomaaliland in yani ku sii wiiqaan moogi xabu soo kordhinaysa adiga qaatuma ay xamar imaade Soomaaliland yaa ba soo hargeysa kala Soomaaliland miya arintaas waxa way arin wanaagsan way waan soo dhaweynaa waan waxaan leeyahay nimankan madaxda oo inta uu xamar joogo oo dowladda maxaan ku dhaa dhex u taliya nimanka walaalinno shalay idin maana calankii maxaan ku leeyahay buluug ayaa hanta koor masha la keenay oo shal marka marlamaad keenay soo dhaweey wax la qabta nimankaas gacan bir ha lagu qabtaa leen nimankaas Soomaaliland oo meesha babeenta ku hayna waxaan leenahay rami ma meesha ku maysiinay calankiina waa dhici oo muddiin dhexda ka raacan leenayo Cabdiqaadir Firdhiye hoggaamiyaha madaxweynaha SSC waa madaxweyne qaran waa madaxweynihii mataqaana maartay Soomaali gobolada waqooyi keenay xamar keenay aad iyo aad buu mataqaana u mahadsan yahay
مدينة صوماليا هي إسرائيل قبل هذا وقوي أو دي مش يعني هذا يعني بقول مثلاً صوماليا سد أي ورقة أصلها ما دام قاسم صوماليا رجال كذا صوماليا واحد يرمي بجرام بعد ساعتها واحد كذا بس صوماليا واحد يرمي بجرام صوماليا بجرتة صوماليا وصل لابتين وأنا كم هتيهين قبل هذا وقوي وعبد غادي فرديه وقامين أي أسرعنا كياني ساسي صوماليا سكون راضي من مقرن هي مرحبات عرين كان أيها وحي كسو بيك ميسا حلي قاتوما إي سومالي لان او كده حيو قلاف آدو حوغن ما داما رير اسي سي إي سومالي لان او ملو او كجيرو حيثات عو العديد ما داما داقال هل كاسو او كده عي كاسو صوبي يقصارو ني سوغو جيرا لمشي يداوع عبد الرحمن وابير ورباين تدل جير هل كان كسو هاللي وودد مكا المكرمة مقدشو adeeg mareeg swiba account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay